Dowladda Britain ayaa Ukraine siinaysa gantaalada riddada gaaban ee lidka taangiyada si ay ciidanka Ukraine ay iskaga difaacaan dhaqdhaqaaqyada military ee ay wadaan 100 kun askari oo ka tirsan ciidanka Ruushka isla markaana ku sugan xuduudka labada dowladood. Xogeyaha difaaca ee dowladda Britain Ben Wallace ayaa waxa uu xaqiijiyay in gantaaladan iyo saraakiil ka tirsan tababarayaasha ciidanka UK inay tagayaan dalka Ukraine si ay gacan uga geystaan dadaallada ay wadaan ciidanka Ukraine ee doonayaan iska difaacaan duulaanka ay suurtagalka tahay in Ruushku ku qaado dalkaasi. Saraakiishan cusub waxa ay ku biirayaan 10 ka tirsan tababarayaasha ciidanka Britain oo horay ugu sugnaa dalka Ukraine, kuwaas oo ilaa sanadkii 2015 gacan ka geysanayay horumarinta ciidanka qalabka sida ee dalka Ukraine oo dowladda Britain ay taageeradooda iyo tababaradooda ay bilowday sanadkii 2014 kadib markii Ruushku u qabsaday qaybo ka mid ah dhulka Crimea. Xogeyaha difaaca Britain Master Ben ayaa waxa uu sheegay in UK ay sii wadi doonto caawinaadda dhinaca ammaanka ee xukuumadda Kiev iyadoo laga duulayo dhaqanada khatarta badan ee Ruushku ka wado xadka Ukraine iyo Russia. Xogta waxa ay tilmaamaysaa in qaybtii ugu horreysay ee hubka Britain ay siinayso Ukraine in la diray Isniintii asbuucan, inkastoo xogeyaha gaashaandhigga ee Britain uu ka gaabsaday arrintaas uusan si rasmi ah u caddayn. Waxa uu carabka ku adkeeyay in Ukraine ay xaq u leedahay in laga gacan siiyo difaaca xuduudaheeda iyo madax bannaanida waddankeeda. Culin dhacda CBA. Hadal. Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.